ormadi aniga martidi ee heeda maanta ku fadhiday waa diida dagaal waa ii yeerin hadda kula hadlay Ethiopia waa ii yeerta talan siina maxay la talada waa la sugey way arkeen qasaarada al shabaab hubka dhiga la leeyahay maxaa kiim aniga ma keen goorma aniga maxaa u soo ma tagin meesha la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn dibadda prime minister ha fadhiga soo gala erin nabadda soo gala dastuurka soo raaceen daahra wees iyo sheekh shariif ninka eritrea tagay soo maayeen af warkan waxaa yiraahda xabad lama bixinayo aniga jabhad ma noqonin abdullahi yuusuf ugu dambeeyey eldorado ku yiri madaxweynaha mooyo joogo hooyaday haddii qabri ka soo baxdo jabhadda ma suubinayo burburka anaa ka taliyo yiri s d f o ah maanta gaalka ceelka ku sugantay siyaasadda dhammay ka baxeen qolada dagaal gasha siyaasadda soomaaliya dhaxal ma u helayso soomaaliya rejiima la iska dumiyey wixii kale waa siyaasad waay nimankan kuraasay rabaan shabaabka maxaakiim kuraasay rabeen waa la siiyey sheekh shariif laakiin nabadda qaada waay ma fahanta marka lala fariisanayo hubkay dhigayaan soomaaliya hal waay nin soomaaliya xabad loo haystiyo qarxisiyo gaalada iska leh clintona sheegtay annagaa isticmaalna mujaahidiintaan dhaa aabihiisaan dilnoo yiri maxamed siyaad barre wasaaradda arrimaha gudaha feelkeedan ka hadla 1978 kun ninoo diray cabdiqaasim iyo cumar xaaji iyo ninka la yihahdo maxamed siyaad barre inta kalaa la xiriyo xaashi wahliyaa ka mid aha nimanka manifestada lagu sheegaa la qarxiyey maxamed siyaad markuu baxay kursiga nagu wareeji dhaheen kuwa kalaa la xiriyo agaasimo u ahaa xaashi wahli ma fahanta bin laden reef bin laden uu ku xirnaa iyo sacuudiga familiga uu taajirsan waay oo constructionka ana engineer ah waa aqaanaa bin laden maraykan waxa dhisa iyaga waa marka waxaan kuu sheegaa dagaal waa lagu jabay maraykana ku jabay faransiisa ku jabay sagaal waddan ku waaya hadda west africa ismaaciil mageela ku jabay ciise cafar abi axmeda ku jabay meel zanawa ku jabay saana uu iri jooji marka oromadii aniga martidii ii aheeda maanta kursiga ku fadhida waa diida dagaal waa ii yeerin hadda kula hadlay Ethiopia waa ii yeerta talan siina maxaa yeele talada waa la sugey way arkeen khasaarada xasan sheekh waa u sheegnay habeenkii waa diiday bay dhabow tega waa ku siixa dagaalka haduu ma ka bixi karo wax haddoo siixdii ka baxdi waa lagu dhufana ballanta 11 nin guddi arxisaldaan way siixeen lacagaa la siiyey jabuuti hubaa laga siiyey wax la dagaalaaliya waa burbureen soma saddex ninaa ka harta cabdiqaydid waa kaadi lagu dilay meesha dagaal saasu khasaar u yahay soomaaliyan la dagaalaa dagaalka kaasu waa middaa diidana ma fahanta waxaan ka wadaa farsamo inaa u heshid waa sidee maxakiimin lagu baxshay waa ka xoog badnaa magaalada xamar intaa madaxtooyada aniga ahayn waa qabteen koonfurto dhan iyo godane maxay aniga ay qaban waayeen maxaa yeele shacab aan leh magaalada xamar shacab aan ku dhexleh see doorashada ku qabtay badbaado qaraniya farmaaja asaystay see labadooda ugu tanasuleen roobla inuu doorashada galo soo intervention soo ma suubin maxaa yeele xamar dhib badan aan ka maray greenland nin ka baxshaa maraykanna ajnaaciidida kula dagaalo wuu ku jabay raal oo ay dhaheen kartra soo wacay jaranka looma sheegin dagaalka ciidid la galaya soo qabal looma sheegin ciidid naga raalli awaa la yidhi noo badbaadi ciidanka white house-ka aabbaha nagala hadal waa rareynaa waa guulaystay 79 oday ay ku dileen guriga lama taaban july hadda xusita maraykanka naftigiisa askhayaamo wey qolona dagaalay u diraayeen qolona nabaday rabaan ma fahanta waxaan ku micnaynoo waan garanay marka waxaan rabnaa dagaal khasaaro waaye markiisa horeba ummata nabi maxamed dagaal inay gasho maaha kalaamkaana la siiyey carabka wada hadal alala hadla hebel waa la yaqaanaa adiga haddaad ka baqaysa in la hadisho ninka yaqaanaa u dire ma garat nimanka waxay degayin gedo ma degana waqooyiga xaruntooda ugu weyn gedo waay westiga abuuray ingiriisi maraykana abuuray eshiya kun nin u direen kasoo dagaalameen 78 kun nin direen nimankaas soo tababartay maa hadda la dagaali kartaa xiriirkooda ciiddu ka badan yahay intaasoo dowladooda ku xiran yihin oo carab iyo cajaba ma fahanta akhliga marka waa in lala fariistaa xasdaarweys maxaa rabtaa sheekh shariif maxaa rabtaa islama soconay ku leeyihin cumar iimaan maxaa rabtaa intaasaa ero kulligood way aqbaleen guddiga ma garanaysaa ee soo celinta dibixorinta qaranka markaan ka suubina meesha la yihahdo urule soomaali meesha isku timaad runta isku sheege abtigee waa xasan daarweys runta ii sheeg kursiyaa rabnaa uu yiri kursi ha nin kursi rabo marka xabad maxaa ugu riday soomaalida kursiga waa nagu wada filan yahay waaba lala'ayaa qof ka shaqeeya xafiiskaa lala'ay cornelo ahaa oo dowladda maxamed siyaad barre dilo ku xukumay boqor cabdallahi yidhi anigaa ka gatay xasan daarweys suurat nisaa markaa la isku qabsada culimmadu lahay maxamed siyaad barre saasuu ku jabay 74 ma garanay culimmada marka iyaga nabad inay ka shaqeeyaan wacdiyaa laga rabaa siyaasadda hadday soo galeen waa la weydiinaa waa loo dhiibaa kursiga waa u dhiibna waa qaban waayeen
أو الشيخ شريف مركها أوديدين كرسي صفر يسأل هذا مدحون مرتها أوترتن ذا الرئيسيت ولا قلش قينا لكن حبض ذي روبو سيدوك له ما قدده كوبا بي قرعيلي يقول كان ما أنت وزيرك دين توقفته وبحكها هي حاجة كده دين أودير بس ها كي كلام من مدوه دريشة دان كسو صارني أنا جي نكلي رادو مجلس الله ونعريسته درويش دولة دين نك نسيت إنه هيوه عبد الله يوسف الجبناي نيم بعدان أو كفرت منذ قليل أنت دعو أسكو قرحي شن قاري مدحويني وزارة محلية دا بنك برلمان كده إيو مدحتوية دا بيدابو أنتو قلنا حيس سويرته دريش دان كسو صارنا درول كيس قعنتو قعني وحوج جوا عيدن كي يقولوا جوا مدحتوية دا أنا ورجي ما فهمت عبد الله يوسف أنت أسكو قلنا إن كسو صارنا مركز سداسي كيني جد هنا لفري ست دول انت سعودياش لما سو سوبي سومالي دي نغو ريسي حدنا و سوبيننا ولا فريسننا حال غلو فريسنا ما انو اسغا ودنك حكومه سوماليا سين حقوق سوماليا بيس قال ما بخي عرب ما بخيسو مريكان ما بخي يورو ما بخيسو